يوعوا فولر وما كان فيه هذا من هيك واحد بلايا الصومر ودرك إليه والصومر سي أوكي نيكا هو نيكا هو إن كان الله شين كان نيكا فنان كان وحوجع يا مزرعة دوك وردت كين وكوخز ليزي وجع يا نعم هاد كبار هدي وقصلان السبعيان هدي وهو وجرتا ها مرشدة وهو وجرتا ها وعن تاقير يا لك إشي ها وعن كلام وحكا عبري جري معنا أنا قدت كان أو إن السدكعة يا أبا تفنحة يا أبا مدرك وجبك لي ما هنا لي dadka doob badan yahay waa ay u soo dhacaysan marti masha Allah dadka dooyar iyo kuraasta babbanaan taa meesha qabowta waa laga yaabaa inay waxay dhumaan hal xabbi ii gooyma hal xabbani ii dhumaan waa day meesha xabirada okay dadkaasna waa fiiriya shucuurtooda dadku isbeddel inuu ku dhacay in kale ha kaba kan cilmi baadi waa cilmi baadi aan ku shugo waa inay la dhacsan yihiin ha iyo inay la dhacsanayn ha waa xabira waa sax waa ajira laakiin سيدنا صاحب كبير هذا الرهيب هنا ماشي ركب رياضة الضيع وضد كاس الضيع ضيع بكلو ما يوم عيش يقدر ما واجر ضد كاس عشان كان حتى يا فنان انتو كمان يعني انت بدل شك نح قوة كر سفيرين عيون بضد كم فيري كلين شركة نعمة قوانين عندها كلا بحواء فيري هابين إلا خايا وحيين كلا بكلو ما إلا خايين وكبدل عم وكجوجة وحقانوا إن جاي مجرين أو أزو ترينا يا إن حتى إنترنت كنا كجرا ما لينا جاي أو مجرين أو بوليس كأكو أمانة يسي أو تريه واجع حتى أو تريه حن كنا هاي ما لينا يا بقول دول حتى أو كوسي أو ترسك إنك كهدي سر ما لينا ترسك بوليس كي هو حساسة جاي نوع أسمه مجرين واجريها gabadha waxa ay wadaan ku qabaa waxa aanu leeyahay ugu qoraa talyo soo sax wuxuu yiri waa yahay maalo hore gabadha waan ugu yareysay dadka dad kow soo qaylisa waa ku sabciya marka wixii sida soo hoori sana qaar aan istaagay adigana qartaba ugu kala siisay sax okay fursad ay yahay bakari adiga lama alif lam waqti marka san waxaan ah taliyo انتبه مدحوين هاجي طليان كما امس قرتي اس حلقان عليك هاجي هلي كو انا قالت كور شرو انت سو غلي قلت في جي امر كيلو فاجي لو هورشي قبي لغرو حتى لو ما قبي عن قبي هو سو انت كبا واقي انا قالت وحاي سودو كرا دبل هي عن قبي واقي dad kana suwaaku ma fiican gabadha gaadiidka aad ku tirayso quruxda badan la xariya xaal ugu sii abaalmarinimo ugu sii darajo maxabad laagu mas gabay oo noqday isgal buluusiya ma la raar dhugii isku bukurbaadki wixii ka dhacay gabadha aad ka tirisay xaal ugu maxabad laagu mas gabay oo noqday okay aro ciilkaasi ayaan kan abaa xamud waxa xasiri marka saas sadani rujab ka dambeynta gacanta ku shoo boqol doolar ku shoo ma sha Allah wuxuu lacagta qabsa biriga jajabsigaa guwa sax gabaga ma badi kartaa waa badi karaa soo diyaari gabaga badi uu karaa taana ku keenay maasha Allah shafto saas maasha Allah halbeen aniga na cabiran qaataa fasawaarad taleefan soo sax waxaan inuu tiri xaanu ya biriga qabtaa soo ila hadla sabtay tan soo xafii sii joogo kan oo gadaal maray bil bisniyo soo nikaal niga tar hadka biyaana Allah soo hadii la soo qabtana waxaan u weydiin sax mara gaba hadno ugu yareys taliyo walaal is xalqaan la yaanay la wadiiro sawari waxaan idii taliyo habda shafka ee garaacay ee garaad ku keenay masha Allah waxa ku la bayso waxa ugu soo inta meel fajr shee ka keen hadda ugu yaraa masha Allah sidee noot sportorum tiisi wada xidig gaba gabadhiya leeyay muga aan la marbo inaan ka soo baxo sax ninka garaadaa loo dirwa ka soo baxay waana anayna gabay ka soo baxay lama rabo sax waxaan tiri yani oo gabay dheero meel badan taabanayo booliska taariikhdiisa iyo amaantiisa iyo adeegiisa isku jiro
tababar joogta ee tasiilaadna loo helo ku filan waa tartamayaana taariikhdiisa hore iyo baliis waxa uu ku taamayay tiigsan kara haddii laga dhigayo ciidan tiro kooban oo tayale waxaa laga rabaa taa tikada guud ee teamka iyo nidaamka ee shaqada inuu taagnaado ee tixgeliyo howlaha bulshada laguna taageero shacab toosan iyo ciidamada tala wadaaga ah ee isku tiirsanay nabadgelyada taam ku noqota maalinta uu tisqaaday baliis calanka loo taagay tusmo iyo tilmaangoodi lee loo tahniyadeeyey ow tijaabo soo maray haddana waaba tabaraabay taariikhda sanad guurada ee tirada sooyaalka tacnaa aqoonta ee murtida siday tilmaamayso 7 iyo dhowr sanay talada soomaaliya la tacaalayeen dowladdana waxay ku taagsayso oy ku taagan tahay qarannimada tiir ka mido tiir ka mido waaye aada uu la dhacay 100 dhagtii sulcinta iyo ukyaaga dushooda soo istaagay maashaallah soo istaagay haddaan gabagaas tijaabo loo fadhiway maashaallah inta uu isura haddana 100 نعم مركا من كاس نين قضي هو هاي أبدي أب وانا سلامة وانا جعل هاي أبدي أب وحاك لون نسيب ويهلو وهي طول مرو هذا مغدشي بدها انا اللوك كل مرة نسيب ويهلو ما شاء الله بس أركان يعني محمد المرسل هنا يسوي شيء هنا وسوكنا مركوب بحوق يسوي شيء هاي ويلا حامد ويجوز وانا ديبا لمن الله موجود الله كنا بدي الوان كل مدوناي إن شاء الله إن شاء الله وحكاروا horta cabd maxamed qeyr allah siiyo allah fiican u ahaa maa sha allah waxaan kaa rabaa fanka isaga qaybihiisa weli ku jirnaa waxaad ii sheegtay masraci kuugu yaabka badnaa in lagu yidhi abwaanada maanta waa kaal gabay ka hortiri oo kuuma kala fiicna aad ku soo martay oo farxad iyo qosol mala aad iyo aad wixi wax alifa jiro dharaaba joogay adiga xaalagaala jira aanisa maa sha allah maa sha allah waxaan ka rabaa barnaamij la dhihi jiray nidaamka darasaynta gabay aad ku lahayd mise geeradarasaynta ha geerar inuu ahaya umalayna oo duurkiiba dabada nin meel gishaahe dambiil meel dhigahay dadna laguma aamini karo oo wax saas ah geerar ma jirino ha barnaamij qaybsi guud lagu dhigaay nacam waxda heega dhigaysa nacam nin la yiraa cali gaab علي حرسي برك طيب غير تهست علي حرسي برك فوق هاي نيكا سايري برنامج اللي صوت ديار هاي برنامج كله ديار شاو حي قدرته محمد إبراهيم عدو وين وكي هاي قدومي قدومي دقمت واقعت أنا قرر قدومي وكي حقانا نعم تالية سلقنا سلقنا من تالية كي ها وحاد عضي مركا ninkii degmada guddoomiye ka ahayna wuxuu iska hadal liido inuu soo dhaweyn oo muxuu ahay diyaasa martiya u timid annan waxa uu yeeray naaga diyaas baraa soo dhaweeya naaga diyaas baraa waxa ku sii ahayo laabta ku giri ahayo dadka waxay saqbay nacam ha ha iyo shana soo wad oo iska ahay ha guddoomiyihii ha tariisa liga tariisa liga ku hadii la aadaa maciida kuwa kala diyaas u inta naag jaamugo rupunay u tagay ka saqaado lamadow isaalamadan birimo waa inaa horu wato meel fadhiis lamadu maxay ahay staff waa ha staff ahaan u wada ran daga jeesu raal inta ka jeesu suu inta kuma raal inta haye sali gara waqti waa bacdo ee la tagay oo hata waa dhimata loo naxriiste la dhihi jira dafur ah waxay u tagtay waa waxay xaafadii aan ugu dhay sax waxay ahayd uga waan waayidii xina waayid waay dabada hooyooyinka ee marka waa gartay guddoomiyaha waxay ahayd urur waa gartay oo degmad nacam saliga qayla ku riday ma sax saliga haday tagtay lama gabdhood oo dhar cada bes ah joogta wax askar ah kale iyo wax joogaba male ha waa gartay anigana inta soo baxay kama warqabo waxaas ninkaas la dilaba ogeyn aa waxaan soo raadsa guddoomiyaha guddoomiyaha hadani mid waa baba joogiya okay gabadhii laanta waxay tiri xaafadda nimaa lagu dila warqad aanaan ku wada laanta gabadhita ku dhisa waa gartay okay haddaan gabadhii warqaddii ka qabtana tii saldhigga qofka soo goysana waa tibitanfur loo naxariista asay tiri
gudoomiye iyo warwanooda gudoomiye aawe gudoomiye waxaan waa maqaya okay waxay tiri xaafadda nimaa lagu diray meydkii weli waa dhexyaa waa war baa ka noolay labadi gabdhood yaanoo warqadda la xoo cad gacanta ku haya aad isku soo bixi gudoomiyena lama hayo taliya saligna lama waa gartay waxaan idhi markaa maamulkayga sareeye ee madaxda dowladda hoose degmadu magacowda mudane maxamuud qalluucow baa la dhihi jiray degmada waa sax mudane maxamuud qalluucow maqana joogdi saa kama imaanin xafiiska meel uu aadanan boodi marna wuxuuba yidhaah meelaa layga casuumay iyo munaasabad gaara ee mar kale inta isoo wac mashquula saldhigan mid ka la keena saldhigan mid la keenana waa masiibo baliiska meesha soo qotoshe mugaayna la qos saldhigan mid la keenana saldhigan mid la keenana waa baliis waa masiibo baliiska meesha soo qotoshe waa gartay markaan ila la qos gabadhi marku waxaa ee duur waa dilka ha waxaan idhi ninkan ma yaqaana dantiisa askarti waa kala deeyey duur meel wuu gaaday inta dantiisa tagow dabada meel gashaha dad labadoo islahayn waa ku difaaci karaana tacaladay ka fadhaan nima uu daanka u buuxo ee dambiil alaaba hortaalo maa dambiilo kuu qabahay maya na keenaya anaka intayna hurin waaye labadi gabdhoodii anaa baxay saasan mayd kusoo qa